waxaa joogaa guriga walaashan runay waa kaasa nacaan waxa waa meeshii oo meesha militariga oo la keeni jiray alaabta militariga iyo qoryaha la soo dhigi jiray saa ujeedin waa kaasa guriga geeskiisa meesha waxaa soo dhowa hadda oo maxaladaha ii sheeg oo lagu dhaqdo dharka iyo meesha dharka lagu tolan jiray waa kana meeshii oo mataqaana dharka lagu dhaqan jiray waa kuwaana soomaalida ay keensan jireen saa ujeedin wax khasaalad meesha yaalo ujeedin oo bustayaasha iyo dharkii ayaa la geysan jiray marka sheekadeenii safarkeenna uu sii soconaya hadda waxaa tageynaa boosajada markii la aadaa jafta caasimada Thessaloniki la aadi jiray tareenka meeshaa ka raaci jirnay iyo barxaddii bunu lagu yeeli jiray meeshaan waxaa waaye griig waxaa la sameeyaa saa ujeedin baabuurta iyo mataqaana isheg iyo liinta iyo maxaa la dhahay iyo qaraha iyo wax walba khudaarta ah baabuurtaasaa loo soo saaraa banaanka la keenay ujeedin baradhada iyo waxyaabaha dhan banaankii ay wada yaalaan baabuurtana waa iskaga jeedaa mataqaana basaskooda waa kuwaana mugdi macnaha aroos maa la wadaa macnaha miraayada mugdi oo ku jiro marka waa magaalo oo mataqaana isheg oo yaab leh waaye haddaa rabtid haddalxiis u imaatid oo imaan kartaa laakiin waxaa ogaataa mar walbo sharcigaagii iyo wax walbo haddii yurubta ka imaanaysaa amerika imaanaysid mar walba inaa mataqaana taxadirtid caddaanka keliisa iska ilaalini iyo dadkaad mooryaanta ah ama dadka magaalo wareegaayo waxaa iska ilaalisaa soomaali dadka iska ilaali haddii lagu dhaho mataqaana qof soomaali ila soo degado ku dhaho aada garanaynin hala degin qofaa garanaysid lala deg qof muqalis hala degin hotel deg hoteelada raqiis waaye qiimahoodan insha allah markaa taa mataqaana ka soo warami doonaa waa soconayna ilaa iyo aa ka tagno garoonkii bunugu dheli jirnay waxaa jira meeshaan mataqaana dabaq oo soomaali badan ee degneed waxaa intuu aado dhankan waxaa waaye dabaqaasaa rabaa inaa intuso maxaa la dhahay geedaha aad ay u qurux badan yihiin geedaha badankooda lima mandarini waa fahmaysiin oo maxaa la dhahay dabaqii waa kana omeynaya sug dabaqii meelahana ka raadira waa dabaq oo soomaali badan ee degnaayeen oo macnaha dulf ahaa laakiin waqtigaas okay dabaqii yaa raadin waa dabaq dheer oo meeshaan ku yaalaa jiray oo soomaali badan gabdho badan oo isnaqaana hadda oo mataqaana snapchatka iyo tiktok iyo facebook mataqaana kawada xariirno oo degnaa jiray waxaa dhinacan dhinacan wuxuu yahay dabaqaas inaan ku qabto wuxuu ka soo horjeedaa maxalaa ii sheeg meesha garoonka badan lagu dheeli jiray oo salax ahaa oo basketball lagu dheeli jiray marka dabaqa inuu ahaa haa dabaq kaasina ahaa omeynaya dadka yaqaaniin dadkii degnaa ayaa fahmi karo iyo dabaqaan inuu ahaa ma sheegi kari mid inuu ahaa dabaqaan iyo dabaqaas midkood inuu ahaa laakiin meesha aan marooyo qof walbuu fahmi karaa qofkii meelahan degnaa wuu fahmi karaa waxaan joogaa stadiumka lagu dhihi jiray ama salaxii badan lagu dhili jiray oo kasoo horjeeday boosajada tareen kasoo horjeeday aa joogaa waa kana hadda mataqaanaa meeshii oo banoon lagu dheeli jiray ama salaxii banoon lagu dheeli jiray waa kana oo hotel kasoo horjeeda waa kana salix ninkii mataqaana yaqaano hoteello iyo guryo la degan yaha inta kasoo horjeedaan waana kana banooniga meesha u imaa jirnay markii aan rabnay inaa aadna mataqaana isheeg oo tahriibka oo dhanka dhulka markii la maraayo oo caasimada labaad oo Thessaloniki in la aadan rabane waxaa aadi jirnay dhankaana ka bixi jirnay intaa la isugu imaa jiray oo dadka tahriibayaasha dhan meeshaana mataqaana la soo fadhii jiray kuraastan hadda dadka ay fafadhiyaan aa ujeediin oo meesha qaybta hoos fadhiyaan iyo meelaha isugu imaa jiray habeenkii ilaa iyo afarta ama tobanka habeennimo intaa la isugu imaa jiray kadibna boosajada tareenka waa kaasaa oo dhinacaas hoos dhinacaas marka oo la fiiriyo dhinacaas uu fiiraa hadda hoosa u degaandegaya marka u degaandegaya kadib boosajada tareenka albaabkiisa idan tusaayaa meeshii oo mataqaanaa oo waxaa idin tusayaa oo boosajada irideeda soomaalidana meesha isugu imaa jireen dadka mataqaana lacagaha laga kala qaadqaaday iyo meelaha lagu kala saari jiray qofkii mataqaanaa haraayo iyo qofkii baxaayo iyo tigdyada meeshaan isugu qeybin jiray inta qofaa kusoo wadaay ninka mataqaanaa isma arkaysiin oo maxaa la dhahay ii sheeg ninka oo muqaalisa isma arkaysiin waxaas arkaysiin lebis meeshaan isugu imaanaysiin boosajada tareenka waa kaasaa oo halkaasaa laga geli jiray dad fara badan kolay waa yaqaaniin marka anaka meeshaana imaa jirnay nolosha oo life timeka oo caadiga ah oo athens wuxuu ahaan jiray saas uu ahaan jiray oo amaantina in la jiifo duhurkii camal in dadka qaarkood ay soo kacaan dadka qaarkood subax ci jireen qof walba mataqaanaa siyuu ahaa qofkii sabar macnaha safar rabo inuu dhaqso oo baxo suaxaa sida soo kici jiray wixii maanta oo dhacay xal wixii yaa baxay yaa soo galay see lagu baxaa waxyaabahaasa lagu kala fikiri jiray dadka oo jafta ku baxayaan meeshaan idiin sheegay oo mataqaanaa meeshaan xadiiqadan isugu imaa jiray oo garoonka agtiisa ah
kadibna waxa iman jiray mataqaana isheeg ee meeshaan train station kale iman jiray inta laga bixi jiray wuxuu si soconaya habeenka inuu si soconaa si waxa la sidoo kale gaaro caasimada labaad Saloniki la isku iman jiray kadibna taxi laga qaadan jiray waxa la aadi jiray caasimada waxa la aadi xuduuda oo Macedonia iyo mataqaana Serbia u dhaxeeyo marka nolosha mataqaana oo shoog oo Greega nooca soo ahaa meelii kale taas soo xasuustana insha Allah muqaal ka oo gaabana idin ka soo duubi doona iyo markii oo la aaday magaalada la aado oo la dhaho isheeg ee stadiumka oo uu leeyahay wadanka iyo badda iyana meesha laga aado Victoria asina soo duubi doona insha Allah subax alasay waay hurdaan ka soo kacay magaalka shaqna waa soo duubay xogaa maantana waxa uu ayaa atanis maal labaad ka kula waraba insha Allah halka dalxiisayaasha adduunka waxa waa badda iyo meelahaas ay aadaan insha Allah in maanta rajaynayna badda aado jawiga badda iyo waxa ka socdaana insha Allah madqana soo wada arki doona guriyaasha saani u eegihiin xasladahay guriyaasha hororka lagu sameeynaa miya anigana hadda waxa socdaa Soomaali staaga tagaya wadadii hoteelkayga ugu imaado waay marka Soomaali staaga kadibna waxa waay asxaaba igu sugeyso oo badda araba inaa u wado ilaa iyo 4-5 qodana ku baxna waay marka markaad tagaysid mataqaana badda iyo meelahaas waxa waa dokumentiyadaadi inaa ilaa shirkad hadii aadan hotel deganeen hadaa hotel degantaa xataa hoteelada oo mataqaana qaaliga ah adiga boqolkii iyo waxas ka bilaaban hadaa degantaa alaabtaada kusoo aamin laakiin hadii aad degantaa hoteelada mataqaana iska dad Soomaali ee degan oo kana inaa degana oo kale too macnaa marba dokumentigaaga inaa hore u qaadatid marka budgetkaaga marba ku xisaabtan iyo mataqaana safetygaaga iyo mataqaana alaabtaada sida kuwa daadeeso aan xagga waxa iga muuqdo Soomaali stagti hore sawjadi sabay sector waatana inta dhinaca marka laga baxo guriga Cabdinaasir uu kareysnaa jiraa inta ku yaalo marka gurigaas aad tagaa oo Soomaalida badneed ee degnaa jirtay oo Cabdinaasirkii ay garaneysay Nasir oo maatqana ajafta dadka diri jiray macnaa gurigi Soomaalida badneed u degnaa jirtay gurigaas aad rabaa in aan tuso ilaa hadda wadadii ku socda sawjadi gadaashay ee dambo wadadii Soomaali stack imaaneysa waay marka gurigaas Soomaali baad aan aad degnaa hawo u badnaadaan dadka kiimaadii waqooyi marka dadka reer waqooyiga ah aa u badnaa ama dadka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ka imaaday aa ugu badnaa oo degnaa guriga guriga waa kana hadaa xasuusatiin mataqaana waa kana maxanaa birarkii horyaalay albaabkii laga galayna waa kana hadaa arkatiin albaabkii laga gali jiray waa kana hadaa qaldanayna kano sida hore in kuugu sheegay baan magaalkan laba guri ka degay gurigii koowaad waxaa degnaa ilaa 4 bilood ilaa iyo 3 bilood iyo bar ilaa 4 bilood aad degnaa kan kale tan ah bishii ugu dambeysay aad wadanka joogay aad degnaa waxaan lahaa nin aan aad isugu fiicnaan oo jir cadnaan dadkii ila degnaana aad ugu mahadcelinayaa maadaama ay ahaayeen dad aad u wanaagsan nuraaki Cabdicasiis Cabdi Warsame iyo asxaabti kale magacyadu ay loobay gurigeena kaleeto waa kaasaa qofkii xasuusto waa kana gurigan ama albaabkaas ka gali jirnay waxaan degneen dabaqaas wax ubaxyada mataqaana oo ka daaran yahay ayaa degneen marka dadkii aniga waqtigaas mataqaana ila degnaa gurigan waxaa filayaa in ay mataqaana daawan doonaan magacyadooda kale hebel hebel ma dhahay laakiin was garan doonaan hadii muuqaalkan uu soo gaaro waayo hadii hal qof ka mid ah uu arkana ha uu sii shar gareeyo inta uu yaqaan meeshaan jadwalkeeda dadka degan ee Soomaalida ah ama dadka mataqaana martida ku ah ee rabaan inay ka baxaan jadwalkooda rabaa inay idin sheego maalinkii oo dhan waa la jiifaa habeenkii oo dhan waa la soo jeedaa oo ah maxaa la isheeg habeenkii mataqaana meegaa kala galayaa waqtigeen laakiin wuxuu ahaa habeenkii waqti dambe la jiifa jiray waqti horena waa la soo kici jiray sawjadiin mataqaana isheeg joodari aa dhulka iska yaalo macnaha dadka ku korsoconayaan baabuurta sawjadiin baakinka se uu jiraan u jeedaa macnaha moho baakinka mataqaana meesha u yaalo mootaa dhigtay jidka laamiga la iska dhigtay marka baabuurta la wataa kaaga sii daran hadda aragtid qaybta hoos waa go'an yahay yurub macnaha ma dareemaysid inaad joogtid in kaleeto wadankan hadaa soo aadaysid oo ku sheegay safetygaaga muhiim u ahay laamiyada markaa goynaysid ma ahan asoo macnaha oo nalka traffic light-ka oo cagaar yahay ee soconaya madqana istaagan hadii rabaan asoo guduud ay goynayaan maamisa ayadoo meesha saluud xeer oo kaatay madqana la iska soconaya okay meeshaan waxaa laga furay dukaan madqana isha Soomaaliya ama baba atosh dukaankiisa Huda Shop ee dhahan ala dhahaa marka Huda Shop koley waa kaasa oo halkaas ku yaala qofkii arki karo ama waa kaasa Huda Mini Market ku qoran
سوج الدين بابا عطش عسكله إن كلي نينكي متقانا إشيك وملهن جوجو أمي ماضو وكادين كراس مر لبعض وكان جوذري أشوا كوانا جيد كده تسيهين إن وضن هو حوا دنك متقانا إشيك نظافة أنا متقانا ما كان قحطية ما يلو ويلي بقى أتنس ماشي إيه أجنبي كوبدين هو ماشي أصدق فربنا روتي كودا كتحنا ومينا يا ماشي عن لوف أهنجري ماشي ضبطاً إيه وحكة عوني جرين وضضاً حوا وضضي آلي سيقوريغا أو متخانا روني مالها أن حوا سومالي ستاجي ماشي نينك متخانا إلكتروني بكذا لو إيمان جري ماركا دوكان كالتو حلقة فرول دو برواق اللي ضايا لغا فري أو سومالي ساق وضضي لو كيو هلو ماركا لتو أقوانا جوضرياش بناكي يالا نتكا لحقو يالا وجدين ماركا حوا برواق شوبنا متخانا وانتصايا وضضيسا dan ka maxaa la isheeg oo la isku imaado oo dadka isku imaadaan waa in tusayaasigana oo qofka soo uga dhumin oo waa la bedelay mataqaan ah naqshadii hore ta ama meeshii hore ta ee dadka isku ma jireen ee Soomaalida okay waa kana marka hadda hadaf ina mataqaan lagu jiro tigid waxa inta ka tii ka jaran karta okay marka meeshan joogtid marka waa ka sa awas amore dukankiisa ee Soomaali sector waa ta sa dukaan kale tan waa kana oo Soomaali inta ku yaala meeshii timaa ka jiran jirna waa kuwaas oo labada cunug isla dhashay ee degnaan jireen marka hoojidii baawo kasaas ka soo ordaayo soo ordaa hoojidii xawaariisa